waxaa soo baxay warar aan lagu farxin kaasi oo laga soo sheegayo garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ka badi nin soomaali ah oo askarin aan ahayn aartu very careful askarin aan ahayn oo qaab kale laakiin iyaga yaqaanay afkoodana ku hadlay iyaga yaqaanay kan askari ahayn ama soo maray abdunaasir saaxiibo 10 rag aan u turo afgaro gudbiyo dhahay ee habu gudbiyaan anigu waan maqlay qoloyinkan meesha joogay waan dheeska in oo maaragtay la baray sheekooyinkii soomaalida wax loo tuuro waxaan yidhi maxaan ugu turaya baan yidhi ma airborka oo aan gelayo oo meeshaan gelaya lacag ku turaya baan yidhi am sorry aan dhahay asoo maqlayn dhahay lacag waxaan u turaya bay yidhahdeen ma jirto waa arrin lala ama kaago in dalkaaga dhexdiisa lagaaga qaado lacag laaluusha si aad ugu gudubtid halka aad ka rabtid garoonka diyaaradaha tani ayaa noqotay mid laga dhidhiyo cabdinaas ismaaciil ayaa dabyaaqadii bishii sebteembar barihiisa bulshada ku baahiyey arrin aad looga xumaado uu kula kulmay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde gruub asxaab baanu ahayn ilaa iyo 9-10 qofood inta u dhexaysa dhowr baa loo bawran ku soconay ugu horreyn waxaan soo gudubnay magaalada kontroolka number 4 askar soomaaliyeed oo dhalinyaro ah the first thing anyway diyan qof walba ID watay ID-gana tusa ID-gana tusnay baawalka la baaray sida cadeed wax ishu kama jirin salaan loo taagud baan la yiri dad shacab ah gabdhaha ku jira ilaa iyo 4 gabdhooda ku jira qadar loo socday soo baxay airport-ka albaabkiisa la yimi askar booliis joogtay waan arkeen haye mas-uuliyiin kaararkeena keen sida caadad ah kaarkan dhiibanay qof walba waa maashan tihiin gudba baalkeena laga qaaday stage-ka labaad gudba waa meeshu ayuu ku ursanayo no problem meelu ay ku ursanayo ani waxaan yidhaahdaa inta dhibaatay gaareed ay inuu ursaday idaantaayri oo askarta ay joogaan especially waxay joogay Uganda ayaa joogay marka meesha marka la tago dadka reer Muqdisho waa yaqaanaan rules waa very simple waa war koofna la fura gadaal la fura ID keena la yidhaahdaa dadka waxaa la yidhaahdaa xagga ku deg inta badan wiilal Soomaali ayaa la shaqeeya oo haddii gabar ama hooyo weyn qofarkan waxay dhahaan waa lagu jeekin garaynayaa laakiin xagga iska tag laakiin dadkan la aqoonno kale dhinac heel gudeenaan waa ruu qof soo baxay warar aan lagu farxin kaasi oo laga soo sheegayo garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho wararku waxa ay tibaaxayaan in Artemis oo horey loo oran jiray Amisom in shacabka Soomaaliyeed ay ku khasbayaan inay ka qaadaan lacag baad ah kaasi oo ay dadka leeyihiin haddii aadan lacagta aadan bixin dambi gaar ayaa kugu soo ogeyna shacabka Soomaaliyeed inta badan lacagtaas way bixiyaan laakiin kuwada qurbo joogta isla markaana la haysta nidaamka caalamiga waa ay ka diidaan iyaga oo leh dhulkan aniga ayaa leh seed iga qaadi karta lacag haddaba xoogahaasi oo barnaamijkaasi oo dhan ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa weli waxyaabo kale oo ka yaabiyo ayaad ku arki doontaa qaybta dambe ee barnaamijka waxayna falanqayn doonaa saaxiibkay Faragod oo arrimahan soo indhaindhay aadna ula socday Faragod soo dhawow arrintan deelaha leh ee laga soo sheegayo garoonka aadan cadde maxay tahay ebdano aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guud ahaanba bulshada soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan ebdano waxaad ogaataa bulshada soomaaliyeedna aan u sheegaynaa soomaalidu waxay ku mahmahdaa la xiba shilka isbitaal lagu qalaa inkastoo ummadda soomaaliyeed muddo dheer ay dowlad la'aan soo ahaayeen ama dowlad xun oo magarasa daciif ay soo lahaayeen sababka ugu weynna marka dib loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed uu yahay ayaga oo qabyaalad iyo qurun iyo wax magarasaanan jecleysi ay burburisay uu yahay haddana hadduu dal burburo oo daciif bidhaano waxaad ogaataa wax walba oon hunguriyeyn jira inay hungurinayaan maanta waxaad ogaataa ciidamada Amisom ee Artemis hadda magaca loogu bedelay ee muddada dheer ka qawlaysanaya dalka Soomaaliya in shacabkii Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahaa ee ama dibadda ka yimaadeen ama gudaha joogaan la garanayay inay calaa shaqsi ka qaadahayaan $10 haddii kale lagu sameynayo kiis culus oo ma garanaysay lagu xirayo dowladda Soomaaliya lagu dacweynayo ay ku leeyihiin ninkan waxaasna ku soo qabanay arrintan waa arrin u baahan in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka hadasho waa arrin u baahan maamulka garoonka inay dib u shaandayn iyo dib u eegis lagu sameeyo ciidamada ajaanibta ee ku sugan aadan cadde international airport ku sugan way hadda waxaad arkaysaa ninka lagu magacaabo waxaad arkaysaa ninka lagu magacaabo wariyaha Cabdinaasir Soola waxa uu ka sheekeyay qisa dhaba oo asaga ugu tagnaa goobjoogu asaga qabsatayba waxa weeyaan waxay kuleeyihiin soomaalida horta la shaqeynaysa waxaan waayo soomaalida waxaan arki jiray soomaalidu waa wada jaajuus
soomaalidu in iyagu tahay yeeshaan dalkooda iyo dadkooda ilaashadaan wax u diidaa iyo badan waan garan lahaa arinta meesha taagan ba waxay tahay in soomaalidi ay ayagu la qaraabanayaan yubaadiski ilaalinaya airportka oo qof walba oo meesha soo maray la leeyahay halka $10 ku tuur kadibna ninka soomaaliga ah oo dadka Soomaali u turjumaayo oo afkooda u garan yahay marka Uganda ku waxay loo kula hadlayo oo si tartiib ah u dhigay walaal waxan wax ka dhigay $10 oo weeye marka isagu waxa weeyaan saddexdii ruuxba qiyaas ahaan sida la qiyaas hayo saddexdii ruuxba hal ruux loo leeyahay laba ayagaare $100 $100 bu kulay intaas uu jaajuusaya dadka oo dadku u magaranaysa uu dhiibada u gelinaya Cabdinaasir Soole wuxuu ka sheekeynay inuu diiday kuwa Soomaaliyeed oo ka dambay in la yiri magaranaysa $10 bixi kadibna uu magaranaysa arintii uu ku yiri aniga ma dhaafayo kama tagayo sida hadda muuqaalkan baad ku daawan doontaan marka arinta horta waa wax la yaab la weey laakiin bidhaar waxaad ogaataa arin hore xil aan magaalada Muqdisho tagay ayaa nin weyn baa kula kulmay waa qisa ajeeb ah weey nin weyn oo waxaan kula kulmay reer Muqdisho haduu dhalinyaro ahaan lahaa wallahi waa ka beesan lahaa ninkaasi waa nin 65 jir ah weey xil aan misaajka duurka intii laga noosay Soconay ayaa waxa sagoon nimaadna meel BBT ah ninkii baa isbaranay markaan isbaranay ayuu wuxuu yiri muqaalaha raba inaan ku tusaniyo waxaan ku dhigay muqaalada intaad i tusin maxay yihiin wuxuu yiri muqaalada aan ku tusahayo wuxuu yiri salaad baan soo tukadeey wuxuu yiri nimanka amisoom ee meesha ee maxanka degan xalana degan amisoom yana dhihna nimanka xalana degan wuxuu yiri waxaa ka buuxa buur muqaalo shalay la i tusay oo la leeyahay buuri dadka Soomaaliyeed ee wax garadka iyo culimada diinka iyo dadka magaranaysa magaalada Muqdisho ku nool gabdhihi Soomaaliyeed way baabaeen waxaan doonaynaa in wax laga qabto waa muqaalo fakhshi ah oo gabdhihi Soomaaliyeed fakhshi loogu sameeyay arintii wuxuu yiri iskama soo boodine waxaan idin buur cadeyn baan u baahanahay wiilal dhalinyaro ah ayaa cadeynta i tusay buur gabdhihi Soomaaliyeed oo fakhshi iyo magarnaysa iyo qurun lagu sameeyay wuxuu yiri ninkii oo ka sheekeyay bidhaaro in wiilal Soomaaliyeed oo fursu arin kasta oo horta Soomaali ku dhacay subhan ula jeeda qisada waxa magaras u fududayn haya waa Soomaali waa Soomaali kale weey wuxuu yiri saddex wiil oo baabuurta loo yaqaan noohada ila afar baabuur weey oo nooha ayay leeyihiin waa shirkad weeye markii magrabkii la gaaro telefoonay haystaan haween baa la shaqeeyay haween waaweyn oo 60 jir iyo 70 jir ah badan oo la shaqeeyay haweenkaas waxay ururiyaan gabdhaha yaryar ee under 18 ka ah iyo 22 jirka waxaas ururinayaan noohada laga buuxin waa la baar way soo qurxin kadibna baabuurkan taariikhdi si wixii soo odil baa la hayaa iyo darawalka wuxuu odil waa la isla garanaya sidoo u sii socdo iyo xerada aan la gali karin xerada aan la gali karin ee adaratay maxaan ku dhahay xalana ee hadda madaxweynaha Soomaaliya markuu toos u galayaan oo afar baabuur hal mar baa oo dal laga wada qaaday toos baa loo geeyay sidii caawo oo halkaas fuxsho iyo qurun iyo magbahdilaan loogu soo sameeynaayo ayaa waxa laga soo celiya salaada subax markay soo dhawda halaanad wixii heshiiskeed iyo wixii qurunkooda ay soo qaadanaysa yaa marka haweenkan dumarka ee meesha xalana la gala ee magaranaysa habeen kasta la gelinayaa geynay waxaa geynaya wiilal Soomaaliyeed baa geynaya haddana wiilal Soomaaliyeed baa haatan waxay ka bilaabeen inay hunguri ka raadiyaan askarta in xiriir la sameeyaan dadkii rakaabka ahaa ee masaafuriinta ahaa in ay magaranaysa maanta ay dhahaan $10 hadii kale dambi baa lagu sameeyay waayo ciidamadan waxay yaqaanaan oo haystaan waxyaalo la yiraahdo waxyaabaha ma daraagiska asuba garanaysaa ayay haystaan daraagiska lagu dhiibo daraagiska lagu dhiibo marka daraagiskiiba waxaa jeebka lagu gal ama boorsada ila la galin markii boorsada ama waxa la galiyo aygiiba urin uu qeylin marka wala suuqa iman dhubabad galiba marka weegaad ka soo baxdo ama beentaada la ogaado ama wixigaada ama kaamera dib loo duubo ma dhawo waa kala weey marka wuxuu ku leeyahay wiilka Soomaaliga wuxuu leeyahay nimankan yeyna dhub ku gelinine $10 baa ku fudo $10 iska bixi aad weyn marka waxaan leenahay umada Soomaaliyeed bidhaaro aniga codsigaan jeedinaya wuxuu yahay umada Soomaaliyeed maanta waxay ku wada jiraan ama wasiir han noqdo ama xildhibaan han noqdo ama han noqdo garastaan noqdo ee social media ku wada jiraan marka waxaan codsanaynaa dawladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha ugu sareeya
إن فرحينت اللجارسيو ماريها جرونكا أدر عدد إنترناشنال إن لجارسيو إن أمد الصومالية ما تلقو بعضها يو دل كودي هو يلقو بعضها يو وحلو دل قادن كرب معه أرنت صلو وشجينا أرنت أيضا اللو دل قادن كرب معه وإن لقو هرت جوي ولو عبد قادر صلو وحن ليه عبد الناصر صلو وحن ليه أرنت أسطرو وينيو أمد أحد الدولة ده ما دام أقول دول الإنو مرحلة دولة عشان تكره هذا يعني غريب أقول رجيني. أتمنى سنتهاي دا وديال مقال كاسي وحوها مقال يتذكر سماريد أت ولا مرك أركين. وياه ماشروا بعض يوارد كل كذا عدة بعض سوى عدة يجي يجي مقالتين جارسية دادكا أخصيو ومسنتين حساتين اللوو داك انتا قد قرانا يسو إسلاي دا ماتغاناي ديبكو مكود عينا هدي اي تيران نرسو حرير ووريسي اي نوخالكن كاقا دينا هدي اي كود عدد دعادا نوعانو قرام مادارتي يطول لامي دي وقصو دوينينا ومسنتين